gudoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si wada jir ah u gudoominayay kulanka wada jirka ah ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay maanta ku yeesheen xarunta Fil Hargeysa ee Muqdisho. Ajendaha kulanka ayaa ahaa si ambaqaadida dooda ku aadan wax ka beddelka dastuurka cutubkiisa labaad qodobka tobanaad ilaa iyo soddonaad sida gudoonka ay sheegeen isla markaana xildhibaanadu ay aragtidooda iyo wax ku daris ku sameynayeen qodobada ku xusan cutubka labaad ee wax ka beddelka dastuurka oo ahayd soo jeedimaha guddiga dib u eegista dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo xildhibaanada iyada dhacday sidatan. waxaan arkaynay nin dan oo agaasimo ah oo wasaarad la keenay oo gabadhii wasiiradda ahayd ku odhanaya waa kala kacsantahay wallaahi kala kacsanaantu waa xaqee xaqeebaa kala kacsan yacni inuu shaqada ku waayay ahayd haddana wuu sii shaqeeyaay oo meeshii waa iska joogaa isagoo wasiiraddii kala kacsanayd la jooga waana khalad weyn marka arrintaasay tahay anti-harassment lowgu wax laga kaftami kara maaha waa in anti-harassment low uu jiraa waa qurux badan tahay kanaa tahay kii kalaa tahay qofkii qurux badan allah qurux badnaysiiyey raggaba qayb qurux badan baa ku jirta ma cid baa commentida asagoo qurux badan baan dhaafnaa marka gabadha quruxdeedii kala kacsanaanteeda iyada u taala waa in mataqaana arrintaas anti-harassment lowga lagu soo daro meesha qofka guursan kara ma 18 jirba ma 15 jirba haddii 15 jir la yidhaahdo ilmihii iskoolka dhiganaya ee yaryaraa gabdhihii yaryarka ah waa la guursanayaa odayaasha weliba waxay qabaan gabdhaha inay beef badan ku jirto marka gabar yaro yaro muxuu ahaa oo la qoor qabtay la arki doona oo la guursay 15 jir ah marka yaalan aan la sii badbadinina guurka sida caadiga aan ka dhigno 18 meeshii aad ka tirteen guurka saxda waa 18 dah sababtoo ah soomaaliya waxay ka tirsan tahay qaramada midoobay shuruuc badan oo nagala dhexaysa ayaa jirta wax weynoo hadda diinteenna ay u dhimaysana ma laha inaan canugtaa 18 jirka aan la guursano 18 ilaa ay ka gaadho in la sugo wax culays oo weynoo ay leedahay ma laha haweenka waxay xaq u leeyihiin inaan lagu xadgudbin inaan lagu xadgudbin in ma aragtay aan la rikaateynin rikaato soomaali waxaa lagu dhahaa madax furasho sidaan annaga aan la socono gabdho badan oo jaamacada dhigtaan oo shaqaale ah amaalin walbaba waxa waaye la rikaateeyaa oo si ma aragtay ishag oo maxfurasho oo la dhahaa ma arkino haddaadan waxaan ii samaynaynin anigan waxaan yacni hore mu usoconaysa marka taasna way ku badan tahay bulshadeena iyo maxaa la dhahaa ishag shaxaarinimo niman badanoo waxaa jiro shaxaariyiin ah waxay iskaa dhigaa inay ku salaamayaan waa gargarkay kaa majuujinayaan taasna mamnuuc waaye in gabadha lagu sameeyo ayadana igana raalli ahaa xeerka uu soo saarayo baarlamaanka federaalka soomaaliya nidaamka arrimaha qoyska waxa jiray waqtigii kacaankii siyaad bare culimaa waxaa loo diray inay xeer ka soo saaraan may culimahayna dowladda loo diray waxa lagu dhahaa xeer ha laga soo saaro xeerkii la soo saaray wuxuu noqday in diiniyan gabadha iyo wiilku ay sinaadaan dad islaamaa baa nahay inagu ashhadu laa ilaha illa muxamed rasuulullah ah ma ilaahayna ma simin markaa diiniyan ma simi karno dowladii siyaad bare wadaadadii baa qaylisay way dagaalameen kurkuk horta madaxa ka wada jar masiiradii waqtigaa nagu dhacday alaa weli way nagu jirtaa waxaan markaa soo jeedin lahaa xeerku maadaa baarlamaanku xeer buu ka soo saari doon inaanu khilaafsanin diinteena islaamka qodobka ayaan 24aad meesha qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo xiriir shaqo oo ku dhisan cadaalad waxa moodaa qodobkaas inuu ku hadlayo terminologiga ama waxa hadda jira oo ah xildhibaan keenso marka waxa ka fiican in la helo qof walba uu xaq u yeesho usinaanta fursadaha shaqada in sidaa laga dhigo oo loo siman yahay qof walba meeradkiisa waxbarashadiisa xirfadiisa uu shaqo ku helo laakiin xiriirkaas waxaad moodaa sida hadda qabaa'il badan ama jifiyo badan baan haysanba xildhibaan in dadka lagu toorjargareeyo xildhibaan keenso halkaa xiriirkaasi wuxuu u muuqdaa in hadda waxa jira lagu baysgareeyey waxaan soo jeedin lahaa usinaanta fursadaha in halkaa taa lagu bedelo ubadku wuxuu waalidkiis xaq ugu leeyahay xanaano haddiise xanaanadaasi uu ka waayo qoyskiisa ama xigtadiisa ama uu yahay ubad dayacan halka hore dariiqjoogabay ayaa ku qornayd laakiin waxaa loo yaqaanaa caruurta derbijiifka ah magaalooyinkeennana aad bay ugu badan yihiin
magaalooyinka Soomaalida een aad bay runtii ugu badan yihiin xuquuq gaar ah leeyihiin caruurta darbijiifka ah ereygaasana kaga yara isluub badan marka halka in lagu bedelo darbijiifka ee dayacan ayaan soo jeedin laha Abdulqadir Maxamed CBA farto qaraha shacabka filnaargeysa magaalada Muqdisho kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale premier wallet